calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada talaada khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyay banaanbaxa la iclaamiyay maalinta Jimcaha isla markaasina qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay isugu la yihiin isla markaasina ay diyaar u yihiin u diyaar garoobayaan banaanbaxaasi weyn si kastaba ha ahaatee reer Muqdisho ayaa iminka waxay dareemayaan in banaanbaxaasi uu yahay mid nabdoon isla markaasina ay ku muujiyaan aragtidooda maadaama ay ka soo qayb galayaan midowga musharaxiinta mucaaradka wararka qaar ayaa sheegaya in Sheikh Shariif Sheikh Ahmed Xasan Sheikh Maxamuud iyo dhammaan musharaxiinta mucaaradka Xasan Cali Qeyre ee halkaasi khudbada ka jeedin doonaan isla markaasina wadaada culimada ay ka soo qaybgali doonaan Ahlu Sunna wal Jamaaca warar qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarsan tahay inay kulankaasi baajisaaso ahaatee kulamo isdaba joog ayaa filla Soomaaliya ka socda isla markaasina la sheegayo maxaan ka samaynaa miyaan joojinaa haddii aan joojino beesha caalamka ayaa nagu kacayso oo dadkani waxay dalbadeen banaanbax nabdoon isla markaasina isugu tagaya daljirka dahsoon qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood lagu arkay muuqaalka ayaa waxaa ka mid ahay gabdhihii maalin dhaweyd banaanbaxay isla markaasina nin dhar cad ah xabadaha ku ridayay iminka waxay leeyihiin markii hore keligeen ayaa banaanbaxaynay laakiin hadda dhiirigelin culus ayaan haysanaa maadaama madaxdii hore ee qarankana garab taagan yihiin isla markaasina waa ballan waan imaanaynaa daljirka dahsoon si aan u muujino aragtidayna maadaama aan samayn karno qofna inaan mucaaradno qofna aan taageerno haddii banaanbaxa uu yahay mid nabdoon maxaa loo diidayaa si kastaba ha ahaatee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa iminka sugila maalinta Jimcaha isla markaasina waxay doonayaan in kumanaan iyo kumanaan isugu soo baxaan daljirka dahsoon sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa loogu baaqay banaanbaxaasi inay nabadooda ilaaliyaan isla markaasina waxyaabaha dhibka u keeni kara ay ka ilaaliyaan haddii ay ishortaagaan filla Soomaaliya halkaasi waxaa ka dhalan doonto cawaaqib xumo aad u weyn dhinaca kale Jubbaland oo kordhisay howlgallada ka socda magaalada Kismaayo wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay kordhiyeen howlgallada lagu sugayo amniga ee ay ka wadaan gudaha magaalada xeebeedka ee Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulkaasi ciidamada ayaa howlgalladooda ku soo qabqabtay tiro dhalinyaro ahi kadib markii ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaaladaasi wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay sii daayeen qaar ka mid ah dhalinyarada kuwa kalena ay u gudbiyeen saldhig ka gadaal markii looga shakiyey inay xiriir leeyihiin ururka Al-Shabaab sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo warramayaa inay fariisimo hor leh ay ka samaysteen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo si loola socdo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka saraakiisha ammaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan sidoo kalena ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska maadaama muddooyinkii u dambeysay halkaasi bambaanooyin lagu weerarayay maqaaxido iyo xaafado ka mid ahi dad caana halkaasi lagu dilayay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalo xeebeedka ee Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacayay falal liddi ku ah ammaanka kuwaasi oo u badan dilal qorshaysan iyo weeraro loo adeegsado bamb gacmeedyo kuwaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh dhinaca kale ciidamada harmacad oo howlgallo ballaaran ka bilaabay magaalada Baladweyne kadib hanjabaadii ka soo yeertay General Xuud ciidamada sida gaarka u tababarnay harmacad ayaa maanta howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan xaafado ka tirsan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa si gaar ah waxa howlgalka ugu wadaan xaafada Nuur Xawaad ee magaalada Baladweyne kaasoo amniga lagu xaqiijinayo dadku sugan Baladweyne ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay baaritaano xoogan ku sameynayeen dadka iyo gaadiidka u kala gudbaya buundada Nuur Xawaad ee magaalada Baladweyne saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka magaalada Baladweyne wax faahfaahin ahay kama bixin howlgalka hase yeeshee waxaa maanta si weyn looga dareemayaa xaafada ku dhowdhow xaafada Nuur Xawaad howlgalka maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacad ee maanta ka bilaabeen magaalada Baladweyne ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli shalay General Xuud uu u qabtay mas-uuliyiinta Hirshabeelle inay 48 saacadood ugu baxaan magaalada Baladweyne waxa uu yiri qof kasta oo Hirshabeelle ahay sida madaxweyne ku xigeenka dabageed iyo taliyaha booliiska dhicisow inay isaga baxaan magaalada Baladweyne haddii kale weerar culus ay ku soo qaadi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya fariin culus u diray waxa uu yiri haddii aad ka bixinaha magaalada 48 saac ee soo socoto waadna arki doontaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka war cusub ka soo saaray barnaamijka jimcaha isla markaasina hanjabaad culus u soo diray madaxweyne farmaajo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale ka hadlay barnaamijka ay ku dhawaaqeen inuu ka dhaca magaalada muqdisho xilli uu dalka marayo marxalad xasaasi ahay mucaaradka ayaa darraad ku dhawaaqay barnaamij weyn oo ka dhacaya magaalada muqdisho iyada oo dadweynaha ay isku imaanayaan taalada daljirka daahsoon ee degmada boondheere maalinta jimcaha ee taariikhda ku beegantahay 19 febraayo musharax madaxweyne daahir maxamuud geele oo ku hadlaya afka musharaxiinta ayaa sheegay in barnaamijkaasi uu yahay mid nabdoon isla markaasina wax fowda iyo dhibaato ahi u keenayn ammaanka caasimadda dalka waxa uu sheegay in musharaxiinta ay ka war heleen in dowladda ay doonayso inay carqaladeyso barnaamijkaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa uu ka dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo laguna dalbanayo doorasho wadar ogol ahi oo si dhaqso ah uga dhacda dalka oo idil daahir geele musharax ayaa ugu baaqay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed cabdi xijaar iyo guud ahaan taliyayaasha ciidamada inay ka qayb qaataan sugidda amniga dadweynaha maalinta jimcaha isugu soo baxaya magaalada muqdisho isla markaasina ammaankooda ay sugaan laakiinse aysan joojin barnaamijka nabdoon sidoo kale waxa uu ka dalbaday ciidamada inay taxadar iyo feejignaan dheeriya muujiyaan isla markaasina ay ka fogaadaan hirdanka siyaasadeed ee dalka ka taagan loogana baahan yahay inay xaqiijiyaan ammaanka guud ee goobta ay u asteeyeen inuu ka dhaco barnaamijkaasi isla markaasina ay tahay waajibaadkooda qaran musharaxiinta mucaaradka ayaa ku dhawaaqay barnaamij oo dhacaya toddobaadkani iyagoona sheegay inay horkici doonaan kaasi oo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisa ka dhammaaday isla markaasina ay ku dalbanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dhaqso ahi oo loo wada siman yahay si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka haddii laga joojiyo barnaamijkaasi hubaal waxaa halkaasi ka dhici doono khalalaasa siyaasa waxaa si dhaba loo ogaanayaa in madaxweyne farmaajo tiisa oo keliya uu doonayo inay socoto hase ahaatee dadkii asiga kursiga ugu horreeyey uu cunaqabateyn iyo caburin uu saarayo taasina aysan ka yeeli doonin si kastaba ha ahaatee lama oga maalinta jimcaha ahay xaalka sida uu noqon doono magaalada muqdisho dhinaca kale kenya oo war ka soo saartay go'aankii maxkamadda ICJ ee kiiska badda soomaaliya dowladda kenya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay go'aankii ay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ka qaadatay codsigeedii ahaa in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda badda soomaaliya xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya kamau oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dhegaysiga dacwadda isla markaasina aysan go'aanka maxkamaddu u ahayn guuldarro dhegaysiga dacwadda waxaa loo ballansan yahay 15 maarso iyadoo socon doonta ilaa 19 maarso kadib markii dowladda soomaaliya ay ugu guuleysatay diidmo ay ka muujisay in dib loo dhigo dacwadda badda markii afaraad kadib isku day ay samaysay kenya anigoo tix raacaya kiiska xadaynta badda indian ocean ee soomaaliya iyo kenya iyo codsiga kenya ee ah hakinta sii wadista dhegaysi waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo in kadib markii aan ka fakarnay doodaha labada dhinac in maxkamadda ay go'aansatay inay sii waddo dhegaysiga sida loo qorsheeyey oo bilaabanaysa 15 maarso ayuu yidhi philip oo ah diiwaan hayaha maxkamadda ICJ oo qoraal soo saaray sabtidii lasoo dhaafay inkastoo uu sheegay inay xaadiri doonaan haddana kamau wuxuu mar kale diray fariin dadban oo ah inaan meesha laga saarin halista cudurka caabuqa 19 taasi oo muujinaysa in kenya weli aysan ka rajo dhigin in kiiska dib loo dhigo balse master philip ayaa sheegay in dhegaysiga uu dhici doono qaab online ahi oo aan maxkamadda la tegi doonin taasi oo meesha ka saaraysa halista caabuqa 19 ee kenya ay isku dayayso inay ku cudur daarato hase ahaatee lagama yeeli doono taasi ayaa muujinaysa haddii ay ka soo qaybgeli waayaan qaabka muuqaal aragga ahi isla markaasina kenya sidaasi loogu guulaysan doono dowladda soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u yihiin qareenada isla markaasina ay rajaynayaan inay helaan xukun cadaalad ahi sida horey loo qorsheeyey dhegaysiga dacwadda soomaaliya ee kenya ayaa waxay dhici doontaa 15 ilaa 19 bisha maarso ee sanadkani dhinaca kale wasaaradda caafimaadka oo faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka dowladda soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan cudurka laga helay 9 ruux oo ku sugan muqdisho puntland koonfur galbeed iyo hirshabeelle isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cusub ee caabuqa 19 tirada 24 kiisa ugu dambeeyey ee laga baaray caabuqa 19 guud ahaan 1529 qof ayaa laga baaray waxaa laga helay 9 qofood banaadir 66 qofood ayaa laga helay somaliland 19 qofood hirshabeelle
إلا أفر قفوت كافر قلبيد هل قفوت أفرتن يستقال أيا رق أحالك أفرتن يوكو أيهين دمر إسلا مركاسين وحا بوكستي كو يتوان قفوت لوقف أيا لمتي أيا وربحين تلقو يري على نسيد ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنالكينا هدي أدنوكو عصوبتهاي مع السند.